Waxaan kuu sheegayaa shirkaas wada tashiga shan iyo afartanka Bariseoli waxaa ku shiray dadka ku nool gobollada waqooyi bari, midowga Nugaal iyo Bari, ergo ilaa 200 bay ahaayeen. Waxaa xusuusnaa magaalada hoteel Malayn, hoteel Nugaal iyo Bushaara ku yaalay. Waxa weeye dadkii baa la tashiyay, dhaqaale ma jirin. Guddiga fulinta SSDF baan ku jiray aniga iyo Barkhal Cali Saalax, waa xoogaa dhaqaale oo dekadda laga helay. Waxaan ku soo qaadnay container meel lagu aaminaa la waayay. Man dakhala beyt abu Sufyaan fahuwa aamin baundary, guriga islaamkan hor yaal. Yidhi containerku waa yaalla jaallaha, gurigii hore islaamka containerka hor yaal weey, baa dhaqaalihii ugu horreeyay. Markii dambena halkaasaa wixii lasoo helo ama magaalada laga soo aruuriyo la waxayn jiray. Reergana waxay ka baxeen guryahooda. Waxaan aaminsanahay caruur badan inay ku baaqatay sababta xaasaska baadiyaha loo diray. Guryihii magaaladuna waa yareed. Waxaa la dejiyey dadka ergooyinkii baa la dejiyey. Dadka reer Galowa waxay go'aansadeen iyagu masaajidada iyo derbiyada inay seexdaan, laakiin martidu ay hoy helaan. Waxaa la sameeyey meelo wax laga cuno. Waxaa ka mid a makhaayad in la dhihi jiray muusadiiba iyo 500 qof cuni jirtay. Lama qoro, waa tegaysaa ergey baan ahay, kaar baad wataa, waa cunaysaa. Waxaana doorka ugu weyn shirkaas anigu ammaantiisa aan siinayaa labada isin oo Nugaaleed. Shirkii hore marka. Shirki hore waxaa lagu magacaabay shirka wada tashiga. Guddoomiye waxaa ka ahaa Sudan Siciid, Sudan Amal Garaase. Co-chairmanna waxaa lahaa Abshir Muuse, Allah unu xariistay, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii jihaadda SSDF ee koowaad oo jananka ku xigay markii xoogaa khilaafku soo yaraaday. Shirkaas muddu socday, hal isku maago, hal la waxeeyo, wixii la doono hal la isdho, hal la wada hadlo. 4 qodob waaweyn baa kasoo baxay. Waxaa la heshiisiiyey siyaasiyiintii iskhilaafsanayd baa ku heshiiyey. Raggii rajiimkii lagu tumeeyey iyo raggii adigu alla soo xadiga sidatay oo bannaanka ka yimid halkaasaa lagu heshiiyey. Waa qodob. Waxaa lagu xalliyey khilaafkii dhaqanka oo ka dhexeeyey boqortooyada daarad oo isku hayeen labada nin oo walaalo ahaa. Subaxdii qolada reer Boqor Casara u hadlay. Casara waa xusuustaa dad nool iyo Imaaraad ku jooga. Wuxuu yidhi Boqor waa Maxamuud, Cabdullaahina waa waliyul ahd. Meeshaa lagaga dhawaa Hakinkol, meeshaa lagaga dhawaaqay. Waa laba heshiis oo aada u waaweyn. Waxaa qodobka saddexaad oo lagu gaaray halka ahay Sool iyo Sanaag in la casumo oy ka soo qayb galaan iyo waqooyiga gudguduud oo aan ula jeedo Mareexaan oo halkaa ilaa Puntland la gaarsiiyey oo konteyn toddoba ergey la siiyey. Sool iyo Sanaag in la casumona waxay ahayd qodobka saddexaad oo shirkaa la isku raacay. Qodobka afaraad wuxuu ahaa inuu la dhiso Puntland. 4 qodob oo waaweyn baa ka soo baxay. Nimankii waqooyiga galguduud waxaa yimid 17 nin oo weerdhaca. Hoteelkaas Nugaal baa la dejiyey, waa xasuustaa. Anaa subax lacag la igu soo dhiibay u geeyey. Waxay dhaheen tashi baan ku noqonaynaa, naguma naaysan soo noqon. Mindhaafuru arrimo kale iyo kismaayo iyo waxaasaa jiray. Shirkaa marka haddaan kuu soo koobo, wuxuu ahaa heshiis siyaasiyiinta, heshiiskii dhaqanka boqortooyada daarood, casumaaddii Sool iyo Sanaag iyo Buu Hoodle oo ajiibay oo isimadoodii iyo ergooyinkoodii si xun oo si weyn uga soo qayb galeen go'aan qaadashadii in loo gudbo shirweynaha Axdi Qaraameedka oo lagu dhisayay dowladda Puntland. Waana hirgalay, Ilaah baana hirgeliyey. Laakiin dadaa 54 baa shirka lagu qabanayay. 54 baa shirka lagu qabanayay. Gaadiid ma jirin. Halkaasaa la lugeynaya dad kooban: Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf Islaanka, dad kooban baa baabuur lagu geyn jiray. Xaajiga Maxamed Abshirayo halkaasaa la durdurin jiray. Waxaan xasuustaa habeen baa la gaari jiray, habeen shirka laga soo baxay gudcur ay ahayd. Odayaal baa god ku dhacay. Waxaa ka mid ah Maxamed Taqanaf aabihii Siciid Taqanaf, lug buu ka jab. Godka markuu ku dhacay dushaan ku soo qaadan oo isbitaalka garow ku keen oo ku kaban, ma garatay. Commented bay ahaayeen dadku in wax la qabto. Shirkaa hore saasuu ku dhacay. Shirgudoonkuna wuxuu ahaa Suldaan Siciid. Waxaa loo gudbay shirkii weynaa. Waxaa shirgudoomiye ahaa Allah unaxariistay Islaan Maxamed, oo aan la-aantiis wax hirgelin lahaa jirin. Co-chairna waxa uu ahaa Goolle. Shirkaasina muddadu socday waa haysaa Axdi Qaraameedka lagu sameeyey. Ergada waxay dooratay madaxweynaha iyo ku-xigeenka.
markii madaxweynaha iyo ku-xigeenka habeenkiina waxaa lagu jiri jiray oo madaxweynuhu deganaa guriga xasan abshir oo markaa dalab ahayn halkaasa habeenkii lagu jiri jiray lagu kula warqaadan jiray madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa la doortay heersool waa yimaadeen iyo heersan waa yimaadeen madaxweyne ku-xigeenka waa war heersool dooda marka halkaas markay yimaadeen reersool iyo reersan aga yimaadeen sidee bay dood u ahay doodu iyo tartankii ka dhacayay dadka madaxda meesha ku tartamayay aan ku waramo doodu waxay ahayd shirku sida uu u socdo anugu raggii waxaan ku jiray wadnaha farta ku hayay sidii qardhaama fashilantaan laakiin markii sool iyo sanaag yimaadeen shakigaasi waa baxay waxaad moodaa shirki bayna iyagu maana baldgarayeen intay soo istaagaan bay kule madaxweyne waa noo muuqda iyadoon doorasho la gaarin cabdulaahi miyay ujeedaan cabdulaahi ujeedaan taasi waxay keentay in rag guddoomiyihi s s d f ka mid yahay ay shirka maalmihii laastiga ahaa ka baxaan boqor king oo ka mid yahay allahu naxariiste allah xaaji maxa abshir rag badan oo la socday siyaasiyiin u badan reer qardhood in shirka laga baxo doorashadii baa dhacday cabdulaahi wuxuu qaatay unanimous buu ku qaatay aqlabiyadu seefta banaanka baa la tartamay oo buuxin ahaa cabdullahi isma u sharaxin axdqarabeedka waxaa qabay qofku waana is sharaxi karaa waan la sharaxi karaa cabdullaahi warqadiisa sharaxaadda waxaa sharaxay aniga iyo nin la dhaho cabdullaahi xirsi ilka yaro oo xildhibaan noqday oo hadda isugu dan jira oo baarlamaanka ugu horreeye baa sharaxnay odogana dee waa iska qaadanaya wixiiso maaqaan afar boqol iyo toddobaatan bay ahaydo afar boqol iyo intaa maaqa saddex cod baan dooran ku-xigeen waxaa u tartamay rag badan waxaa ka mid a maxamed cabdixaashi ku guulaystay yaasiin tamaad iyo nin kaloo dho axmed cabdixaabsade aakhirki waxaa isu soo haray yaasiin tamaad iyo maxamed cabdixaashi maxamed cabdixaashaa guulaystay halkaa markii arrintu marayso oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka soo baxeen waxaa la qeybiyey baarlamaankii waxaa la go-aansaday in la sameeyo baarlamaan lixdan iyo sagaala lixdan iyo lix waxaa lagu qaybsaday gobollada saddexna maadaama puntland ay dhisteen saddex jabhadood waxaa loo gartay saddexda guddoomiye saddexda jabhadood oo kale ahaa s s d f u s b iyo s n d u yaa waxaa kala hogaaminayay jenaraal abshir ninka la dhaho maxamed cabdixaashi iyo cali ismaaciil cabdigiir siday saddexaas qof la gobollalama siin saddexdaa xubnood saddex nin oo specifica baa la siiyey oo ku qaatay magaca jeermaannimada jabhada saddexdii maxamed waa ka shirka ka tegey cali ismaaciilna fulintuu gala maxamed cabdixaashina fulintuu gala sidaasaa lixdan iyo lix lagu qaybsaday shirkii muxuu ahaa gobollo loogu qaybsaday oo ah shanta gobol iyo buuxol sool sanaag bari nugaal shan degmo iyo degmada sool iyo degmada buuhooda shan iyo toban cod bay lahaayeen koob iyo toban codna waxaa lahaa sanaag koob iyo tobanna waxaa lahaa nugaal intii aan qaybtu dhicin baa waxay cabasha ka timid bari iyo sanaag ismaaciil maxamed decision maker buu ahaa nin go-aan qaato ahaa laba xubnooda nugaal leedahay buu ka qaaday oo midna bari ku koob iyo labaatan uga dhigay midna wuxuu ku daray sanaag sababtoo sanaag ba waxaa yimi khilaaf dahaya dhulbahanta waxbaan ku leena waana run haddaba sagaal xubnoodna waa warsangeli laba xubnoodna waa dhulbahanta sidaasaa lixdan iyo lixdii lagu soo dhisay waxaa la magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka oo guddoomiye ka ahaa muuse islaam oo gobolka ku shirayey oo baarlamaanka la isku haysta kala saaray xoghayna uu ka ahaa maxaa kulankan hadda ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalkana jiray baarlamaankii baa la dhisay baarlamaanku waxay doorteen guddoonkoodii oo guddoomiye ka noqday ambasador yuusuf siciid guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa noqday kulan guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa noqday allah u naxariistay xasan daahir afqura after that cabdullaahi yuusuf wuxuu dhisay dowlad kooban oo sagaal wasaaradood sagaal wasiir buu dhisay sagaalkaas waxaan u malaynayaa afar baa dhimatay shanna waa inooshahay maxay kala ahayn waxaa ka mid a sheekh cali nuur oo ahaa wasiirka cadaaladda brima portfolio xasan abshir faarax oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha siciid cabduur oo ahaa wasiirka maaliyadda cali ismaaciil oo ahaa ganacsiga iyo warshadaha xaabsade oo ahaa howlaha guud doctor yaasiin faarax catan oo ahaa arrimaha bulshada maxamed xuseen jaster nin la dhihi jiray oo ahaa wasiirka dekedaha
حسين إسماعيل oo aha wasiirka xanaanada xoolaha oo safarkii ugu horeeyay Cabdullaahi intuu London u raacay London uga haray iyo Allah uu naxariistay Cawad Cashar oo ahaa wasiirka warfaafinta decreta number 2 baa la dhahaa sagaalka wasiir baa la magacaabay wasiir ku xigeen iyo wasiir dowlad ma jirin decretadii labaad oo madaxweynuhu uu soo saaray wuxuu ku magacaabay taliyaha ciidanka boliiska iyo taliyaha ciidanka daraawiishta cabdullaahi ciise mante boliisku nool salmadhiga isbarijanin la dhao allahu naxariisteena taliyaha ciidanka daraawiishta yaa loo magacaabay dikreetadii ku xigtay wuxuu magacaabay hanti dhowlaha guud iyo governor of banki gudoomiyaha bangiga gudoomiyaha bangiga waxaa loo magacaabay goonle hanti dhowlaha guudna waxaa loo magacaabay nin dhintay oo la dhihi jiray yuusuf macalin rajii xisbigan ahaa maalinkii dambena wixii sii daya agaasimayaashii guud oo anigu aan ka mid ahay waxaa xusid mudan intaan taagin agaasimayaashii guud baarlamaankii markii la dhisay shan xubnood baa dumar ah oo ahayd go-aan isimada in shanta gobol mid walba gabari ku jirto waxaa ka mid ah cashagii lamidug bay kasoo gashay seenabi waa siyaasiinna bari bay kasoo gashay shukri salaad wey dhexna nugaal bay kasoo gashay sahre xamari gabar la dhihi jiray oo dhimatana sool bay kasoo gashay gabar buraanburijid oo jooqa la dhahana sanaag bay kasoo gasho way dhimatay allah u naxariisto maantana xubin bay sii maayaan oo wax loo kordhiyo iska dhaa dibudhac baa ka muuqda kadib agaasimayaashii guud baa la magacaabay aniga waxaa lai magacaabay agaasimihii guud oo ugu horreeyey wasaaradda caafimaadka oo laisku dhaho arrimaha bulshada yaasiin baa wasiirno abdulqaas nin la dhao dhintay allah u naxariistana waxaa loo magacaabay agaasimaha guud waxbarashada qeybta waxbarashada cali hayaam ee guddoonka waxbarashada aba qolka aan ka bilownay wasaaradda caafimaadka si magaaladu aad bay u yarayd isgaarsiini ma jirin maantana hadde meesha ay marayso waa ujeeda xaggee ku shaqaynayseen gorow waxay ahayd magaalo yar oo kooban oo aan facility dowladnimo oo weyn aysan lahayn dowladdii waa la dhisay waana lagu soo qaxay waa laisugu yimay shirweynaa la martigeliyey sida u bilowdeen howlaha wasaaradaha markii la magacaabay adigu marka hadaad ahayd agaasimihii ugu horreeyey aan kuu sheego horta waa run garowa way yarayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa wada deganaayeen guriga xasan cashir bay deganaayeen inta aan labadii guriga gumartooraha iyo bc-ga aan dadka laga saarin halkaasay wada deganaayeen dugsi uu dhisay islamic bank oo toga marka laga gudbo isbitaalka u dhow wasaaradaha baa ku shaqayn jiray ayse ku jirin wasaaradda arrimaha bulshada wasaaradda arrimaha bulshada iyaga waxaa hoostigareeyey oo meelo dejiya ama caafimaad ha ahaadeen oo markaa keligay aan magacownahay ama waxbarasho ha ahaadeen guddoonka waxbarashada gobolka nugaal oo kale hayaan waxaa halkaa laga dhigay xafiiska madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka agaasimaha guud madaxtooyada ismaaciil iyo qolal ay sheergareeyaan wasiirada inta kaleeto horta halkaasaa laga bilaabay waxaan xasuustaa kuraasta iyo miisaska guryaha reer gari waa laga soo qaaday ma jirin meel kuraasta laga gatay miisas qaarna wasiirada caag bay ku fadhiisan jiray kuraas caago makhaadi musadiibay laga qaaday laakiin badanaa waxaa lagu farnijigareeyey 700 qol inay ahayd baan umalaynayaa guryaha reer garowa qalab laga soo qaaday halkaasaa laga bilaabay dowladnimo maxaa ugu waaweynaa oo dowladdu markaa ay saartay mudnaanta dowladdii cabinetka ugu horreeyey oo la dhisay in la howlgalay noqoto marka adeeg iyo waxaas iyo amniga bashari maxaa ugu waaweynaayo oo ahaa markaa mudnaanta dowladnimada ku dhaqaa dowladdu waxay ku dhawaaqday markii ugu horreysay amniga inay sugto from gaalkacyo to boosaaso 170 isbaaraa taalay 3 weeks bay markii taliyaha boliiska la magacaabay lagu soo afjaray xabad inay kama dhicin xabad kama dhicin ciidankii meelaha joogay waa la qarameeyey ciidan boliis baa laga dhigay iyo ciidankii daraawiishta ahmiyadda koowaad waxay ahayd in amniga la sugo jidkana la furo ahmiyadda labaad waxay ahayd in la isku tashado waxaa la cunayay oo lagu noolaa dayn reer garowa leeyihiin iyo deeqba garowe baa dayn iyo deeq labadaba laga qabin dowlad iyo shisheeye iyo cidna caawinaysani ma aysan jirin alla ilaah safarkii ugu horreeyey oo madaxweynuhu liibiya uu ku tago baa deeq 2 million oo dollar laga soo helay taasaa wax lagu kala furfuray waxaa xoogga la saaray baarlamaanka wuxuu ahaa baarlamaankii ugu fiicnaa anigu intaan joogay puntland soo mara in sharciyo la sameeyo in boolasi la sameeyo haddee nin walba dhexdu iska xiray dad wada ordaye islaamku saasu u wareegayaa meel walba ma garatay dee maantana waa aragtay institutionska iyo waxaa dhisan moogtay
وهاجاك ايه لنا عمرك لاجا ايغو سيدات دا سانو او لوجو سعودي جيد سعود كا ان وحلا دسو هلغن كا ادق لسومري واخر كي كوسو غبو غبوبي ان وخي خلاف هذا ميل اسكا ديغو واي كو هيشيان غربيتي دقانكا يا غربيتي سياسيينتا يو اس اس دي اف تي هوري يو تي عصبا او ودادا عصب لا قادو oo maamulka la dhiso saldhig waxa uu ahaa in la dhiso marka maamul dadkaani adeeg iyo amni iyo waraha ku helo haddana meesha waxa ku jiray in mar walba la daba joogo oo la raadiyo dawlad Soomaaliyeed labadii hadaf ugu waayna ay ahayd meesha ka soo baxay marka arintaas dareenkaas dooda sidaba ahayd doodaas waa weynay reer Puntland horta mid beheshis ku ahaayeen siyaasiyiinta gudoomiyaha SSDF iyo boqorkiin kooni iyo Allah u naxariisto labadaba واتي شركة كبيرة جديدة قردالة تقل بوق سياسية البحرية وها سواب تريسان محمد البي بي سي لكهما وشير دورة شدا سيني عدالة ودعلي إلا هنا أنا اللي هرتقي أنا أنا تشوغي هادان هرتن إسلام كميش تشيرين واحد بلان بافرشين لها بي بي سي لكهما شير جرائد بو قبطي ما يغا صور يستيمركي كواسة هلين واحران تي أرنتاز وحار هير بنتنا نقودي ديود بل اسكور عمك دورة دينا راشقين waxa jiray federaalka iyo raadin dowlad Soomaaliya waxay hadafka loo dhisay Puntland principalka Puntland loo dhisay waxay weheed 8 sanaan Soomaali sugeyne Islaam Maxamed wuxuu lahaa hadal hays khutbada uu ku furo still waxa sustaan waxaynu dhisanaynaa dowlad yar waxayna inoo gudbinaysa dowlad weyn hadaynu dowlad weyn helnaa dad bay u noqonayna saddexda da' bustimaal jiray magarad waxaan ka nood gareeyay haajay waxaasna Allah noo fududeeyo ducadiisa ahay iyo waxaanu dhiseynaa dawlad yar waxaanu geeyneysaa dawlad weyn haddii dawlad weyn helana waxaanu noqonaynaa dad haddii dawlad lahayn dad ma tihi horta de hadafka islaamka oo shirka gudoominaya uu saa u dhaqmay waxa ahay islaamku wuxuu ka hadlay waxa reer Puntland ku jira wixii nolol geystay iyo wixii dhacay Puntland waxa kala weynaa Soomaaliya shirki carteen dowladda Puntland waa diidtay inay ka qaybgasho official golaha wasiirada fariista go'aan bay gaaray islaamka ayaa Ismaaciil Cumar geel casuumi islaamku mudulka iyo mudulka lagu shir jiray marka meesha aanaa tegayabi haddaan arko dowlad Soomaaliyeed in ay ka dhismaysa intaa ay imaadaan diyaaradda ku buray haddii kale anaa inay imaanayo in la joogay wuu tegay wuuna soo noqday magarad xoodha wixiina warta wixiina waataagaagsada haddaa wax hagaagsataan dad baad noqonaysaan bi dowlad Soomaaliyeedna waa imaanaysa waxaa jiray dad badan oo hadda islaamka aad uga hadashay dad badan oo wax ku ool ah oo xilliga khatarta lahaa kasoo saaray gobolkan hadday ahaadeen hoggaan dhaqan iyo hadday ahaadeen hoggaan siyaasadeed labadaba maxaad ka xusi kartaa dadkii kaalinta firfircoon qaatay kasaku Islaam Maxamed waxa ka mid ah anigu islaamka hadda horta waxaan aada ugu xusayaa wuxuu ahaa ninkii martida looyay Sayid Sultan Saciid baa martida loo ahaa shirkii horena Sultan Saciid baa waday kanna isagaa waday kanna waa wada joogay isimadaa ka mid ah waa siyaasiyiin waa Cabdiraxmaan Allahu naxariistay makayin isimadaan xasuusta Beeldaaji Cali Faarax Beeldaaji Axmed Maxamed beeldaaji Yaasiin Albari oo beeldaaji Alayd ahaa oo ninkii isagoo reer Bari ah caasimada Garoowe ugu codeeyey isimadu waxay ahaayeen marjac saalootada guriga Hassan Fadhiya oo wixii la isku khilaafo gooya una jeergareynayay Islaamku waxaa jiray active reer Garoowe iyo Tumarka active door aan la ilaawi karin baa ka mid ah waxa ka mid ah anigu siyaasiyiin ma qiimeynayo waxaan qiimeynaya dadka magaalada baan qiimeynaya waxaan qiimeynayaa isimadii sool iyo sanaa ka yimid dadka wax qorayay anigu hadda waxaan ahaa xoogaha gudoomiye xoogahaynta shirka wada tashiga dad badan oo input badan gashay arrintan bixin baa ka mid ah Maxamed Cabdishakuur Walde oo Allah u naxariistay talooyin badan bixinayay baa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa xaabsadan laga jarada jooga xaaskiisa ka mid ahay deeqo dad badan ma soo xisaabi karo laakiin infacti dowladda la dhisay
dad badan aan dowladda ka mid noqon baa kaga juhdi badnaa in wuxuu hirgalaa. Dr. Cabdiraxmaan Dhegaweyne, marka xilka kuugu dhexeeyey wuxuu ahaa, waxaa noqotay wasiirkii madaxtooyada markii la heshiiyey, dabeedna waxaa noqotay wasiirkii caafimaadka ee Puntland dowladdii Cabdi Muuse. Waxaa tahay ninka markii ugu horreysay wasaaradda caafimaadka buurta dowladda u raray, oo iyadoo aan buurta cidina degin ka dhisay xarunta caafimaadka ee buurta ka dhisay, haddana buurta ay noqotay xarunta dowladda iyo meesha ugu bilicda wanaagsan. Maxaa fikirkaa inaad buurta degtid uu ku salaysanaa? Mashruuca waa helay, waan qortay, ilaah baa nagu guuleeyey, UN-ka baa naga waxeeyey, laba hay-adood ilaa annaga waxay ahayd infrastructure-ka hay-adaha dowladda in la dhiso. Caafimaadka iyo qorsheynta baa helay, wasiirkii qorsheyntu waxoogaal maahay, anigu waxoogaal baa. December 15, 1998 baa galab dadka loo yeeray islaankii Cabdillaahi Yuusuf ka horkacay. Islaanka wuxuu yidhi eetaa mawjada waa government oday waxoogaa khuurada ugaa baan ahay mugti anigu dhulka ma calaamadin, dhul garowana ma bixin karo. Wax la duubay waa la qoray, warqadii baa la saxiixay, waxaan qaatay koobi, every document koobi waa ka qaadanaya mugti. mashruuca markaan helay baan u tegay madaxweynihii, waxaa yidhi wasaarad baa dhisaya, hagee ka dhisaysaa laba dabaqa halkaa, oo halkaasay ku taysaa meel dhulka waa la baxshay, garowo dhan oo joogta baa islaamkuna baxshay, cabdullaahina guddoon. Saasay ku noqotay meeshii ugu horreysay, wax dhibana kalamaana ku yihin. Waxaa aad ii caawimay dhagax dhigeeda ka soo qaybgalay Suldaan Siciid, Cabdi Xusiyo Barasaabka ahaa ninka ragga aguushiisa lama qariyo, mar baa wiilal qalqeeyeen, wiilashiina karbaash buu kala daalay. waxay noqotay sartii ugu horreysay dowladda halkaa laga dhiso, kadibna dee maxaasha allah madaxtooyadii baa u guuday. Laakiin anigu fulintaan lahaaye fikirka waxaa lahaa ninkii baxsayo ninkii guddoomiye. maasha allah. su-aasha ugu dambeysa Dr. Cabdiraxmaan waxa weeye, waxaa laga joogaa 20 sano ku dhowaad maalinta qabtu dhacday ee aad diyaaradda halkan aad ku timi, 8 sano sugitaanka ahaa, iyo 20 sano ku dhowaad Puntland ay dhisan tahay, dib u milicso meeshii laga yimi iyo waxa la joogo, maxaa ku muuqda? Waxa ii muuqda alxamdulillah rabbil caalamiin, meeshii laga tegey iyo maanta meesha la marayo, iyo guud ahaan Puntland iyo garowa sida ay tahay iyo waxa socda iyo laamiyada, waa hawshaa ku timi qori isu dhiifka oo adigoo wasiirka waxbarashada aad ka ahay oo rag kala wareegtay, ragna ku wareegtay, anigu waan wasiirada ka ahaa. Asa mahadda koowaad waxa iskale ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale reer Puntland ay isku tashaday. waxaa ii muuqda marka hal walwal ay hayaan, waxaa xaajonimaan ogeyn baa indhaha ka rida, dadaan ogeyn hawshan wixii loo soo maray iyo rag dhiig u daacay oo dhibta u soo maray iyo gabdhahan seexan iyo dumarka guryahoodii ka baxay oo intay dibadda nooga yimaadaan, boob hantiyeed ku jira ama gudaha ka soo baxa oo dhahaya boob hantiyeed. 7 sanaan wasiir ahaa, 4 sanana agaasimo guud baana, 4 sanana hay-ad madax bana, almost 20 sano madax baana, hal qolo ku mili wadanka ma garatay. ama gudaha ka yimaadeen ama dibadda ka yimaadeen, waxa keliya oo aan walwal ku hayaa waa systemka corruptka oo socda. Laakiin meel baa laga yimid, meel baa la tegay, ilaahu meel ka weyna nagee. Dareen waxaa muuqda marka aad dhisayseen Puntland dhisayseen tabarucayseen gabdhuhu joodarigooda dhiibayeen siliskooda gadayeen dhanka maqaaxida lihi ay maqaaxidooda furayeen oo dadku ay waxbixinayeen, maanta waxaa muuqata maxaaniga ugu jira dareen waxaa muuqda dadku hanti ay raadinayaan oo aada u dheera, kaas baa walal ka qabta. Walalkaan ka qaba kaas weye, laakiin waxa waaye suxun bay u dhimanayaan wixii ummaddan ogaa. laba qadiyadood markaan soo xasuusto waa jira raqooda difaacii gudub dadku siday isku mabda u ahaa iyo dhismihii Puntland dadku siduu isku mabda u ahaa oo looga midaysnaa ninkii damcaa inuu khiyaamo ilaahayna waa ujeeda suxuunta.